ee waxa maanta ee igu martay channel-kaygan ee Zack Show Cabdisalaam Hariri oo ah wariye ee caana uma baahna in ee maanta uu isagu baro loo garanaya ee halkan maanta wareysi kaga yimid doona magaalada ee Dublin ee wadanka Ireland ku soo dhawaa Cabdisalaam magaalada aad iyo aad baad mahadsantahay sidoo kale waxaad iga warantaa Cabdisalaam goormaad bilowday ee saxaafada Beri dhowid uun bay ahayd sikriyo demaysii fogay sagaashankii baan rasmi u bilaabay laakiin sanad ka horreeyay baa jiray oo Radio Sheffield aan ka shaqeeyay oo community program aha dadnaha waa ka qabannimba halkii baad sidii ugu sii wadday haaya haaya imisa wadan ayaad booqtay intan aad waday channel-kaagan Cabdisalaam wallaahi intii aan ilaa wallahi la tobankii sanadood ee ugu dambeeyay waxa loo oran karaa de in ka badan 6 wadan baan booqday waliba qaar fara badan oo kamid ah de mar iyo mararba waan ku noqnoqday marka wadamo fara badan baan maray oo dadka Soomaalida ku nool yihiin waxa ku leeyahay badnaantan aan taariikhdan ku jirtay ama saxaafadan oo ugu mucjiso badnaan sidee waxyaabaha ugu mucjisnaa layaabta wallahi sakariyo mid iyo laba iyo saddex toona ma soo qaban karo oo waxa weeye de waxyaab fara badan oo cajaaybaad aad arkaysa Iceland ayaan ku soo qaban karaayo halkii hilib geel uu noogu jiray nibiriga la xiro oo nibiriga qofkaad casumayso ee weliba casumadiisu aanay de kaaga dambeyn hilibka nibiriga la siiyaa marka de carro walba caadada aad ugu tagto waxba laga qaataa diiniyadda wax xaraatinimo inay ma jiraan marka de meeshan nibiriga aan ku cunay ayaa waxyaabaha la yaab kala kamid ah halkee ama wadanka ee Islaaya Soomaalidu joogto oo weli booqan oo Islaaya ma ka tag ku qoshaysaa wallahi wadan aan dunida joogin waxaan u malaynayaa inaan u jirin hadii uu jirin oo aad iyo aad u yar yahay adduunyada waxa lagu tilmaamaa ilaa 193 wadan ayaa jamciyadda qurumaha ka dhexaysa ka tirsan marka laga reebo kuwa kale ay aqoonsan yihiin marka hawshu weli waa socotaa waana sii soconaysaa hadii aan la yiraa ilaa dhowr sanoba aad badmaadsataa Cabdisalaam adiga badan